kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo jimca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog war degdeg ah general inda cadi ciidamo isaga ka amar qaata oo uu maamulo ayaa la wareegay saldhigga booliiska ee degmada waaberi ee magaalada muqdisho islamarkaasina gacan ku hayntiisa gebi ahaanba ay la wareegeen ciidankiisa sababta ay ula wareegeen saldhigga ayaa ah in gabar uu adeer u yahay in dhacade oo banaanbaxayaasha la socotay lagu xiray saldhigga lana diiday in la sii daayo maanta ayay ka qayb gashay banaanbixii loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo hase ahaatee la diiday in lasoo daayo sidaasi ayuu tignika badan ku watay halkaasina uu ka soo daayay iyo maxaabiis kale jeneraal in dhacade ayaa hore u sheegay inuu difaacayo xisbiyada mucaaradka ciidanka amar qaata jeneraal in dhacada ayaa si xoog ahi ula wareegay gacan ku haynta saldhigga booliiska degmada waaberi sida wararkii ugu dambeeyey ay ka soo baxayaan ciidankani ayaa saldhigga ka sii daayay maxaabiis ku xirneed oo ay ku jirta gabar uu adeer u yahay jeneraal in dhacade oo maanta lagu soo xiray kadib markii ay gabadhaasi ka qayb qaadatay mudaharaad maanta magaalada muqdisho loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo isku day ay sameeyeen ehelka gabadha ayaa loogu diiday in la sii daayo waana sababta keentay in ciidan si aad u hubaysan ay qabsadeen saldhigga siina daayay gabadha iyo dadkii lala soo xiray sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay calansida meediya u xaqiijiyeen jeneraal in dhacade ayaa horey wuxuu u sheegay in musharaxiinta oo dowladda u aragto mucaarad in uu difaacayo isaga iyo ciidankiisuba si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa caawa aad u kacsan fadlan nala joog dhinaca kale xildhibaan odawaa oo madaxweyne farmaajo u soo jeediyey talo wanaagsan cabdiraxmaan odawaa xoghayaha madasha xisbiga qaran oo ah mudana ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor yimid tallaabo uu shalay qaaday madaxweyne farmaajo taasi oo dib ugu dhigay ansixinta wax ka beddelka dastuurka gumeelkaarka ee dalka madaxweyne farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku ansixiyey arrinkaas taasi oo uu sabab uga dhigay inay tahay maadaama la galay xilligii doorashada islamarkaasina ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka tobanaad ayna bilaabanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xoghayaha ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uusan awood u lahayn wax ka beddel dastuur maadaama uu xusay in awoodda sharci dejinta iyo wax ka beddelka dastuurka uu leeyahay baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan odawaa waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid uu madaxweyne farmaajo ku caadaystay jabinta iyo ku tumashada dastuurka oo uu sheegay in uu bilaabay ku tumashada dastuurka tan iyo markii uu xilka la wareegay sida uu hadalka u dhigay awoodda sharci dejinta iyo in wax laga beddelo dastuurka waxaa leh baarlamaanka tallaabada madaxweynaha waxay qayb ka tahay ku tumashada dastuurka oo caado iyo tilmaam lagu yaqaano u ahayd madaxweyne farmaajo oo muddo xileedkiisii gebagaba u yahay ayuu yidhi xildhibaan odawaa waxa uu intaasi ku sii daray haddii ay madaxweynaha ka go'on tahay in laga badbaado firaaqo dastuuri ahay waxaa qasab ah in uu ka shaqeeyo in baarlamaanku kulan degdeg ah yeesho kadibna waddanka laga samata bixiyo firaaq dastuuri ahay sida uu sameeyey golaha shacabka baarlamaankii 9aad iyada oo aan lagu tuman dastuurkii iyo shuruucda dalku yaalay ugu dambeyntii waxa uu sheegay in soomaaliya ay ka gudubtay xilligii madaxdu sida ay doonaan u dhaqmayeen oo aan lala xisaabtamaynin isagoona uga digay madaxweynaha arrinkaasi uu sheegay in loo baahan yahay in loo maro waddadii saxda aheyd maadaama uu dalku leeyahay dastuur qaran madaxweynaha soomaaliya ayaa wax ka beddel ku sameeyey dastuurka dalka iyada oo xeerkani uu saxiixay madaxweynaha dhinaca kale ciidamada harmacad oo la wareegay ammaanka degmada matabaan ee gobolka hiiraan ciidamada booliiska gaarka ahi ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka degmada matabaan ee gobolka hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed falal amni darro ciidanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa la wareegay bar kontarool oo maleeshiyo hubaysan ay dhigteen waddada ka timaada dhanka degmada guraceel oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada guraceel ayaa sheegay in ciidanka ay sugi doonaan ammaanka degmada sidoo kalena ay maamulka ka caawin doonaan sidii uu ku shaqayn lahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyey ammaanka iyo kooxaha hubaysan ee jidgooyooyinka dhigtay waxaana ay sheegeen in maamulka hirshabeelle ay ka dalbanayaan in degmada loo soo dhiso maamul cusub xog xasaasiya banaanbaxyo xooggan oo ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina ciidamo dhar cad ahi ayaa dadkii kala eryay waxaan la arkaya muuqaal si toosa loo soo duubay oo nin xabada ku ridaya gabdho halkaasi ku banaanbaxaya madaxweyne farmaajo fahad yaasiin banaanbaxayaal ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo oo ku banaanbaxayay aagga isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho ayaa nin aan heebtiisa la aqoonin laakiin la sheegay inuu dhar cad yahay xabada huwiyey gabdha halkaasi ku banaanbaxayay isla markaasina sida muuqaalka aad ku aragtaan gabdhihii ayuu wejiga ka saarayaa bistooladoo wata hase ahaatee dhowr xabo ayuu kor u riday xaaladan ayaa iminka cirka u sii shareeraysa in madaxweyne farmaajo uu shacabkii caburinaya hase ahaatee wariyaal qaarkoodna xabsiga la dhigay
نين هو بيسن أو رساس كو فوري شعب بنام بحكا ديگي مغالة دا مقدشة ايا لباهين ايا ميل كستو حانا كهدلي سياسيين عان اهي موقال لغو باهي براها بولشادا ايا موجين ايا ان نين هو بيسن أو نرعاد اهي او هاوين ايا دان يرى ديگي بنام بح لغو سهور جيدا مدحوين محمد عبدالله فرماجو اي دقمد هودان غار اهان ازغوز غبناد رساس كو فوري اسلامر كاسين سيطو سلو ارك ايا ciidamada amaanka ayaa sidoo kale xiray laba wariye oo ka tirsan goobjoog sida uu xaqiijiyay maamulka idaacadda isla markaasina halkaasii banaan baxa si toos u soo tabinayay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamo Durbadiiba ka hadlay dhacdadaani ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in la beegsado shacab banaan bax dhigaya waliba gabdho u badan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda waxay magaalada ku soo daadiyeen rag hubaysan oo dhar cad ahi oo jidka u taagan caburinta shacabka ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla markaasina aan loo adkaysan karin mar uu ka hadlay ninka hubaysan ee beegsaday shacabka waxa uu yiri ninkan xabada ku ridaya dhalinyarada dibadbaxayaasha dhigaya ciidankooda ayuu ka mid yahay haddii ay diideen dibadbax nabadeed maxaa diidaya in la iska difaaco waa waajib wadani ah iyo mid diini ahi in diktatoorka la iska qabto inta uusan xoogaysan ee uu tabarta yar yahay yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sika sabaha ahaatee muuqaalkaad imanka arkaysaan si toos ayuu xabadaha u ridayaa ninkaasi gabdhaha ayaa banaanbaxayay islamarkaasina ku qaylinayay madaxweyne Farmaajo ha dhaco doorasho xor iyo xalaal ahi qabo sika sabaha ahaatee ciidamo dhar cad ahi ayaa iminka magaalada Muqdisho aad u buuxa islamarkaasina labadii qof oo meel isugu imaata oo diidaysa madaxweyne Farmaajo waxay doonayaan inay kala eryaan dhinaca kale gudoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan oo sheegay in aysan aqbali karin laba arrin oo isku rabo madaxweyne Farmaajo Shariif Xasan Shiiq Aadan oo isna horay u soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaali iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iminkana ka mid ahay musharaxiinta ku jira midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in xilligiisii maalmaha loo tirinayo haddana ay iyagu Farmaajo u tirinayaan maalmihiisa haddii doorasho inta la isu dhiibo la isku beddelo la ogolaan waayo wixii hore u soo dhici jiray ayaa dhacaya taa iyada dhibaato waaye marka madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay ayaan dhaweyd sidii lagu doortay wuu og yahay madaxweyne Farmaajo markii la doortay waa loo banaan baxay marka maanta waxaan ka rabnaa sidii oo kale inuu tartamo haddii uu guuleysto waa loo banaan baxayaa haddii tartanka ku guuleysan waayane waa in uu sidii labadii madaxweyne ka horreysay gacanta uu qabto isla markaasina uu ku wareejiyo si sharaf ah xilka ayuu yiri Shariif Xasan ayaa sidoo kale sheegay in aanay suuragal noqon doonin in madaxweynuhu keligii doorasho abaabusho isla markaasina uu qabsado asiga keligiis haddiise uu yiraahdo anaa dheela anaa garsoore noqonaya dadka ila dheelayana anaa keensanaa ma shaqaynayso waxaan leenahay annaga ciyaartooy isaga ka fiican inay la ciyaaraan aan rabnaa ee madaxweynuhu ciyaartooydu ha ogolaado shacabka Soomaaliyeed sida garsoore ha noogu noqdaan laakiin hadduu yiraahdo ani keligay baa dheela meel ay ka shaqaynayso ma jirta ayuu yiri Shariif Xasan hadalka ka soo yiri Shariif Xasan Shiiq Aadan ayaa qayb ka noqonaya baaqyada loo dirayo madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyay inuu ka shaqaynayo doorasho oo isagu mar kale ku soo noqdo si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba madaxdii asiga ka horreysay baaqooda waxa uu arkaa mid qarandumis ahi dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa xoogga Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Garbahaar ee gobolka Gedo howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada kala ah Qalwo iyo Bakaaro oo dhammaantood hoos taga degmada Garbahaar ee gobolka Gedo taliyaha ciidamada xasilinta degmada Garbahaar ee gobolka Gedo Aadan Cabdi Xirsi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in deegaanada hoos taga degmada Garbahaar laga fogeeyo ururka Al-Shabaab Aadan Cabdi Xirsi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ahi oo ay shacabka ku dhibaateen jireen sida uu hadalka u dhigay ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyay howlgallada qorshaysan ee ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab kaasoo ka socda qaybo ka mid ahi gobollada dalka